سقيرين لا سقيرين أيو قبل نمد قبلي أي صدق هي طبعا كان حل دماغ وضعني وحري قبلي وضعنا ولا علم وضعنا اللي بنتها سياسية أه إيه أنا ما أنتربنا إن أنا كده ما استنا شرعيين تي قبل كقبلي بل هل كا أي تعلو أي نو بحنا هاي إني نسويدينو حل دماغنا ده ولي بري قبلي أي صدق هي طبعا كاسي كم تكا واروا يدكون نسقان إلا يدكون دول سياسة ده يوم مثل حد يدني يدعان كينا لنا marka reeg gibilay waxaan weydiinayaa war ma ka 13 nin la joogaa ayaa maslaxadii gibilay haya mise ka 15 nin la joogay ayaa hawshiin 15 nin ka soo dhaadhicinaya ayaa maslaxadii reeg gibilay haya in ay ka xanaaqaan reebistaasi uu madaxweynuhu reebay ood weyne oo ay ka hor imaadaan proposalka gobolnimada gibilay reer ood weyne abaal weyn baan u haynaa oo taariikhiya mayo iyo tamin عنفي يحن سياسيين نجمي هركي إن هذا بربر كي جوا حتى جن سياسي عبد غني الظاهر أو كم إذا سياسيين تا سومالي لان كنا سوتشي ده قبل كجبلي كنا مدا مسؤولين تحسب جا معرفتك ودني إن عبد غني ما أنت صدق حتى بن حلبان أو كم إذا قلها وكل ده سومالي لان أي ورقة هر كاني كوسعوسن قبل لمدة جبلي بالوتشي ده صدق حتى بن كحلبان محيطاي ولا لرتو وشيددا سي واحد دابا صعطاون وشيددي ومدحوين موسى بيحي عبد الجليل مالنتي هوري ورقدي تشرسك حور نمد اهيد و قري و غلا هو سو غدبي وشيدد واخ كلام اهين حلبانده اسبحايسغا لبد حسبي وحن وحي ودين موشن موشن لغو انسخينه غبل نمد غبيلي هاوشا دقدقاقي دو مركو بلابماي مالنتي هوري غدي دان سخينتا غبيلي واتي لا كولنتي حسبغا وداني عبد الرحمن محمد عبد الله هي تيم كيسه لا كولمن waxba isla meel dhigan anaguna anagoo ahayn garbihii Cabdi Raxmaan Maxamed Cabdullaahi ragii isku soo jiiday gudidaan saxinta gabiilay iyo xisbiga wadani baan u ahayn maalintaas markii uu soo baxay heshiiskii iyo wixii ay isla meel dhigeen Cabdi Raxmaan Ciiro iyo gudidaan saxinta gobolka gabiilay 8:40 saacadood gudahood ayuu Muuse Biixi wixii 14 sanadood laga lahaa ee xisbiga kulmiye laga lahaa lagu soo dhameystiray hasoo dhameystiraan taasi laftigeeda ayaanu laabta u sii deynay oo warqadii waanu ajiibnay maadaama barasaskii sharciiga ahayd uu soo mariyay wakii wasaaradda arrimaha gudaha fadhiisatay isaguna wakii warqada soo qoray kadibna waa kuwii aanaydaan banaanbaxyadii wanjilka mudugaysan ahaa wati gabiil lagu qabtay iyadoo oo libin madaxweynuhu aanu lahayn loo raadinayo intaasi waxa xigtay isbahaysiga labada xisbi mucaarid xildhibaanadooda baarlamaanka waxa maqnaa hoggaamiyihii ka waxay miday hoggaamiyihii ka markii hoggaamiyihii ka yimiday ayay gudidii aan saxinta gabiilay iyo maxamuud xashi cabdi sarkeen markay sarkeen ayuu haddana madaxweyne biixi mar labaad furka tuuray kadibna madaxweynuhu inama wadiru yahay buu dhabarka soo taabtay oo ay ka mid yihiin xildhibaan cabdullaahi gacmo dheere iyo axmed kaare mooshin aanaydaan warqadiiba si jujuuba iyadoo la curyaaminayo ansixintii gobolnimada gabiilay golaha si jariska xuurnimo ay 13 xildhibaan jeegaysa ay ku keeneen jariska xuurnimo iyo aanaydaan siqiirin la siqiirinayo gobolnimada gabiilay ay 13 xildhibaan wadaanay wax reer gabiilay u dana walaalmo wadaan 14 sano ayuu talada dalka ayaa xisbiga kulmiye maanta maxaa keenay in gudi loo saaro walibana gudida arrimaha gudaha inay ka soo talo bixiso gobolnimada gabiilay iyadoo ognahay muddo kooban bay in arrimaha doorashooyinku ka harsan yihiin waxa keenay barashirka siyaasiga ah ay abuureen xisbiyada mucaaridka ah iyo gudida ansixinta gobolka gabiilay gobolkan horta markiisii horeba digreeyta madaxweynuhu ku magacoonaa warqada maalinta dhaweeyay madaxweyne Muuse Biixi uu qoray waxa ka horeysay digreeytadii madaxweyne ee daahir riyali ka ahayd ujeedka arrinku wuxuu yaalay golaha wakiilada anaga iyo golaha wakiilada xisbi reegibilay inta mucaaridka kaga jirta iyo isbahaysiga labada xisbi waxba isla meel dhigeen mooshin baan wadnay anaga naruuro waxa noo ahayd marka mooshinkaas uu dhameystirmo ee Muuse Biixi miiskiisa ugu tago inuu Muuse saxeexo oo waajibaadkiisa dee oo qalinkiisa ka guto laakiin mika arshayn weeyaan wax la waxaa si socota marka waxaan doonayaa bulshada reer gabiilay aan su'aal weydiiyo sidoo kalena aan u iftiimiyo libinta siyaasiga ah ee aanu maanta rabno inaan ku dhameystirno sharciyeyntii gobolka gabiilay bal halka ay taalo ayaynu u baahanahay inaynu isweydiino
ما waxay taalaa 13 ka xildhibaan ee maalin walba intay si jir iska xurnimo golaha ku yimaadaan ayay iska noqonaya mise waxay u taalaa ragasi eenaydeen alaayniska ah ee xulufada ah ee la yiraahdo eenaydeen isbahaysiga xisbiyada mucaaridka ah oo iyagu awood u leh inay golaha maalintay u baahan yihiin koorimkiisa furaan maalintay inay maslaxadooda siyaasiga ah ay ku jirina ay wixii de dusha sare lagaga soo tuuray ee madaxtooyada ka imanaya Jujuba de xaqna way u leeyeen inay ka fariistaan marka anagu kuwaasi ayay wax nagaga xidnaayeen wixii nagaga xidnaana waanu kala dhameysanay oo wax walba way noo dhameystiran yihiin waanu isfahanay wax baan ku heshiinay waanay ansixinayaan iyagaanu proposalkani ka soo bilaabmay iyagaana dhameystiraya marka libin siyaasiye oo ay nimankaasi leeyihiin ma rabno in reer gabiile kalsooni lagaga rabo oo nin kale oo jir iska xurnimo wada ama hafar siyaasiya hafarka siyaasiga reer gabiile iyo wadarka saan cida hafar ku nool iyo cida xaqiiqada ah ee political initiative-kiisa halabuurkiisa siyaasiga cida soo bilowday iyo cida rabta inay Britain ku kala guiso reer gabiile iyo ilmaadeerayaal wadna la arka saane aynu arrinkaasi maanta dinteena raacna xildhibaanada waliba reer gabiile ee 13 kaasi kamidka ah waar waa idinku nusqaan in la idinku dul siyaasadeeyo maslaxadii iyo danihii deegaankiina leenahay way in xildhibaan Cabdikariin ayaa isagu maanta hadlay hadalka Cabdikariin muxuu daba socdaa isaga laftiisa hadalka Cabdikariin Xasan Dhuxul buu la hadlay sida aniga Cabdikariin hadalkiisa iga muuqatay Xasan Dhuxulna waxa weeye xildhibaanka kaliya ee ku jira xildhibaanada isbahaysiga waana ninka reer gabiileedee mooshinkaasi wadistiisa aanu anaguna hadaanu nahay siyaasiyiintii ku jiray xisbiyada mucaaridka xildhibaanka noogu jira isbahaysiga mucaaridkii waa isaga ninka hawshaasi garwadeenka ka yihiin waa isaga Cabdikariin de 13 buu halkan ku hayaa Xasan iyo Cabdikariin waxa kale kuma kala joogay guli duudi Xasanna 10 nin buu arintii reer gabiile ka soo dhaadhicinaya 15 nin Cabdikariin de waa inaadeerkay oo aan isku kala saan jirnay 13 nin buu la joogaa marka reer gabiile waxaan weydiinayaa war ma ka 13 nin la joogaa ayaa maslaxadii gabiile haya mise ka 15 nin la joogaa ee hawshii 15 nin ka soo dhaadhicinaya ayaa maslaxadii reer gabiile haya su'aasha walaal dadka deegaanka gabiile ka soo jeeda ka jawaabi way ugu dambeyn muhiimna intaana su'aasha ay weydiin walaal raacsado madaxweynuhu maalintii dhaweeyd uu promotion ka sameeyay ee uu afar degmeena promotion ka u sameeyay gobolnimada gabiileena uu soo qoray horta madaxweynuhu wuxuu ka tagay degmadii qadiimiga ahayd ee Oodweyne oo B ah xaqna Oodweyne waxay u lahayd in A laga dhigo oo iyada laftigeeda ay gobolnimadeedu dhameystiranto sirta siyaasiga ah ee halka ku jirta dadka dee intii indheergaradiina way garanaysaa inta kalena waxaan doonayaa bal inaan u iftiimiyo sirta siyaasiga ee ku jirta wax kale maaha wax weey maadaama ay dhowr iyo 20 nin oo Oodweyne ku abtirsada ay golaha wakiilada fadhiyaan inay ka xanaaqaan reebistaasi uu madaxweynuhu reebay Oodweyne oo ay ka hor yimaadeen proposalka gobolnimada Gabiile reer Oodweyne abaal weyn baan u haynaa oo taariikhiya mayoyo tamin cunfi iyo xin siyaasiyana nagama horkeen tii Gabiile laftigeedii bay nala qaateen kelmad kaliya oo deelqaafina reer Oodweyne nooga muhiiman laakiin sirta siyaasiga ah ay ku jirtay waxay hayd xasoo kala kiciyaan iyaduna gobol warqadanad qortay oo toodiida ku dhagaan de dadka qaar baan cunfiga noocaas leh laakiin iyagu waxay sameeyeen eenaydeen sabotaajka uu madaxweynuhu isla warqada uu qoray uu daba waday reer Oodweyne way fahmeen si taxadir leh taxadir siyaasiyasi ku jiro ayay u wajaheen anaguna waan u mahadcelinaynaa annaga haddaan reer gabiile nahay wixii nagaga xidnaa way nala dhameystireen meel fiican waan soo gaarsiinay soo ugu dhaqsa badan lana way noo way walow aan sixinaya gacantana loo taagaya way ugu dambeyn 13 xildhibaan waxaad fariin u diraysaa 13 xildhibaan waxaan leeyahay ilmaadeerayaal maalinba intaad warqadii iyo proposalku madaxweynuhu soo qoray idinka oo ujeeddo kale oo siyaasiya kale intaad golaha kula soo urdinay annaga haddaan reer gabiile nahay dantu waxay noogu jirtaa 13kiinu 56 kale ku biira oo si asluub iyo akhlaaq iyo cunfi wanaagsan oo siyaasi uu ka muuqdo u dhaqma annagu haddaan reer gabiile nahayna siday dantu noogu jirtaa annaga garanana ee wixii aanay dantu noogu jirin ee aad ka shaqeynaysaan ilmaadeerayaal naga daayay baan leenahay
أن قدام بين أن عبد قني أرنتن قبل ما تجيبلي رج حلبانو كسوة كذا قبل كا أي أقنت حداي وددال دير قليي سيد لو دوكسون حسن دوح الكمدي هاي حلبان تمشي الكمدي هاي يقال لفتو ذا محاد كودي رجلين يسمى دام وأي أرنت ميل فوق كأنه يقال لفتو وحن حلبان تمشي مرنا وسيدي مرنا أبتيبان وحي مرنا ديسكوت هيجي بليبان وحي وحويا واحد اللي بانك عصير قرتي مثل حدا يو يعني إذا هي مساليح الديجان كجبيلة هل كي كتشرت وحنو كترسين يعني إذا إسبهاي سك حل دمان هذا يعني إذا معارضها حسن سليمان دخلنا يعني إذا دوان خير جبيلة وأنا نكها هو جامين يعني إذا أرجع gebilay marka labada xildhibaan ee noogu jiray inaydeen isbahaysiga mucaaradka ahi shaqadoodina way haystaan hadaan reer gebilayn hayna abaal taariikhiyan u hayna waxaan iyaga marka ku dhiri gelinaynaa inay shaqadaasi way dhameystireen ilaa imikaynta aan u gahay sida ay u dhameystireen ay ugu faraadeeyaan ilaa inta ay keenayaan golaha ee ay dhameystirayaan masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom mahmil wax ku diyaarisay adiga internetka ay fiber optica kaso xawaarihii soo kala go'o lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121